One he say yeah, sana Dua Lipa, odio, howl io dibattio, wuxuu hadima leeyahay, waa laga helayo, hadduu lagu xasuusta, waa laga helayo, hadduu lagu xasuusta, kiino hagaage, maqolo weeyahay. Kino hagaage noqolo haweeyahay qarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside kuwa harayna daabada waa la hubsan doonaa kino hagaage noqolo haweeyahay Kino hagaage, noqolo haweeyahay. Another one titi cadde, another one titi cadde, another one titi cadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hero is back with the other titi cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channel kana maay ku tahay boqoshada koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa subscribe dhaada channel kaga gambaleelka ka furato. Video ga like saarto aad iyo aad u mahadsan tahay intaas oo dhan aad sameeyneyso. wax lacag ma aha waa bilaash kuna soo dhawaada sida caadada ee dhaqan qeyb muuqaal cusub muuqaalkan waan ugu talagalay wixii na soo dhaafay sanadii naga tagtay ee 2019ka waxaa maanta kow ah janaayo oo ah sanada 2020ka inta aan barnaamijka u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhaweysaan My Rajo Channel 2 oo ay kugu soo dhaweyneyso Muniiro Cusmaan oo ah gebir howlkar ah takhasus u leh howlaha YouTube-kan wax badan kusoo jirtay garab ayay maanta kaaga baahantahay waxayna gaaraysaa maalmaha soo socda hadafka iyo hankii ay YouTube-ka lahaa qof kasta oo Soomaali ah 100,000 oo subscribe inuu gaaro xoogaa ugu dhiman gabadhaas caawiya booqda oo channel-keeda subscribe saara haddii aad hore ula joogtina sheerta like-ta iyo comment-iga ha ka baqiilin intaasoo dhammaa lacag waa bilaash sida caadada ahayd markaan aan gudagalo barnaamijka maanta 2019ka oo ayna soo dhaaftay maantana ay tahay 1 January 2020ka ayaan waxaan rabaa in aan faahfaahiyo 2019ka dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee baraha bulshada qabsaday dhacdooyinkaasi oo ay ka mid yihiin fartum balbalaarka ayaa 2019ka waxaa loo geliyey sulwaalkii caan baxay ee xasan toob u geliyey fartuun balbalaarka ilhaan cumar oo kongres mareykan ah oo ninkeedii ay kala tageen nasteexa indho oo baraha bulshada la soo geliyey sawir ay qaawantahay coradeed muuqato deeqa afro oo tiri haddii aad dhinto yaan qabriga lay gelinin xasan toob oo mar kale u geliyey xasan taare kistuumo kuna yiri kusoo hees gabadhii gaalkacyo joogtay ee ninka iska dhigtay iyo qaar kaloo badan kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahintiisa fartuun balbalaarka oo aad hadda wada garanaysaan oo ah qof hadda bulshada agteeda ku leh magac iyo mansab ayaa 2019ka waxa ay kusoo cambaxday hees la yiraahdo wiilyo wiilyo waykanaa weka weka wekana ayadoo loo geliyey sulwaalkii muranka badan dhaliyey oo baraha bulshada in muddo ah haystay fartuunna ay arrinkaa ka gelgelatay ay ka cabatay ka calaacashay ka qeelisay balse fartuun balbalaarka ayaa ugu dambeyn sulwaalkaasi ku faa'iiday kadib markii ay ku yeelatay magac dunidan aynu guudkeeda saarannahay haddii aan fartuun balbalaarka intaa ugu soo gudbo ilhaan cumar oo ah xildhibaanad kongres dalka mareykanka ah ayaa waxa ay kala tageen ninkeedii axmed xirsi qoyskan oo in muddo ah soo wada noolaa saddex caruurana isu dhalay ayaa ugu dambeyn 2019ka kala tagay oo kala hayaamay oo midba meel ku dhacay haddii aan ilhaan cumar iyo axmed xirsi intaa ugu soo tago waxyaalihii la yaabka lahaa ee dhacay nasteexa indho ayaa social media lagu yaaciyey clip video yar oo ayadoo coradeedii ay banaan tahay lasoo dhigay baraha bulshada falkaana
lagu eeday in ay ka dambeysay naagtii lala qabay ayada. Nastaaxinta ayaan ugu dambeyntii lagu abaalmariyay aroos weyn ee lagu qabtay Norway iyo Ingiriiska. Haddii aan inta ugu sii gudbo, fanaanka Xasan Tarey ayaa 2019 ku soo heesay Kastuumo, Dameer iyo Granger oo qoorta gashtay, taasoo intaas loogu sameeyay sidii baraha bulshada u qabsan lahaa loona bari lahaa dadka. Haddii Xasan Tarey inta aan ugu soo gudbo, deeqa afro oo aad wada taqaaniin oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Sweden ayaa iyaduna soo fariisatay baraha bulshada iyadoo ka cawaneysa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Islaamka, waxayna tiri: haddii aan anigu shakhsiyan dhinto oo ah deeqa afro, waxaan idinka codsanayaa, ayay tiri, in aanan catar laygu shubin, suulasha layga xerin, qabrina laygelinin, lay saaro geed dheer. Waxyaalihii la yaabka badnaa ee 2019 dhacay ayay ka mid ahayd: haddii aan deeqa afro intaa ugu sii gudbo, gabadhii gaalkacyo iyadoo oo iska dhigtay rag, heesatana hubeysan bastoolad lasoo qaban jiray ee la oran jiray deeqa Hiblaayo, ayaa waxyaalihii 2019 laga calaamadeeyey baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa ay ka mid ahayd. Waxaa 2019 waxyaalihii lasoo calaamadeeyey ugu yaabka badnaa ka mid ah Maxamed Diinos oo aad wada taqaaniin oo heystay diinta Kristanka ayaa wuxuu mar kale soo galay diinta Islaamka. Waxyaalaha ugu hadalhaynta badnaa ayay iyaduna ka mid ahayd. Waxaa hadalhaynta ugu badan 2019 ka mid ahaa Aways Cali Baafow oo aad loo wada yaqaano kuna can ahaa Nacala Abaaku Yaal, ayaa noloshii adkeed ee koolada in muddo ah uu kusoo jiray kasoo saaray Xasan Mustafa Isxaaq Xasantoob, asoo ka dhigay qof caadiya oo ummadda ku dhex jira. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee 2019 lasoo calaamadeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in Durdur Media uu ka tagaan Ozil iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Xaaji. Fartuun Balbalaarka ayaa sidoo kale ka tagtay 2019. Nidaamiye ayaa asiguna ka tagay 2019. Aways Cali Baafow ayaa asiguna ka tagay 2019. Xasan Tarey oo ah fanaankii iskoorka dhigay Kastuumada kusoo heesay asa ayaa asiguna ka tagay 2019. Waxaa kaloo xiiso leh oo la calaamadeeyey, Fartuun Balbalaarka ayaa furatay janal la yiraahdo Fartuun Balbalaarka Official. Waxaa kaloo lasoo calaamadeeyey 2019 in ay iyaduna Hibo ka tagtay Durdur Media, furatayna Hibo Janal. Waxaa sidoo kale Mataana Media furtay Ismaaciil Xaaji iyo Ozil. Aways Cali Baafow ayaa furtay janal la yiraahdo Aways Cali Baafow, balse waa lagu ungoobay janalkaas, gabi ahaana ooda ayaa loo laabay. Waxaa sidoo kale janal furtay Cabdulqaadir Nidaamiye oo janalkiisa la yiraahdo Abaal Media Group. Waxaa sidoo kale lasoo calaamadeeyey 2019 dhacdadii la yaabka ku naqatay ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd in gabi ahaan hawada laga saaro janalkii baaxadda weynaa ee ku xirnaayeen adduunweynaha oo dhan ee Durdur Media Group, ayaa gabi ahaanba laga waayey hawada ilaa iyo haddana dib meel uu Jaani Cirib dhigay lama hayo. Waxaa sidoo kale 2019 dhacday oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee December lasoo calaamadeeyey ka mid ah Asad Xaajo oo ah wiil naafa oo ku nool dalka Malaysia, ayaa asigana laga jabsaday janalkiisa oo laga saaray hawada, weliba loo sheegay in uu kasoo daahay xilligii janalkiisa la badbaadin karay lana soo celin karin janalkiisa uu ka raadsado mid kale. Isla sanadan 2019 waxaa janal furtay oo youtuber noqday Maxamed Xasan Abuukar oo loo yaqaano Tite Cadde, oo hadda idin hor fadhiya, asigana ayaa furtay janal la yiraahdo Tite Cadde Channel oo hadda aad iga daawanaysaan. Isku soo duub, isku dhacyo badan ayaa ka qarxay YouTube-ka, kuwoodii ugu xoogga badnaana waxay dhex mareen Dayax Xaaji Degdeg iyo Durdur Media, Faraxsida iyo Durdur Media, Mataanaha iyo Durdur Media. Dhacdooyinkaasoo dhan waxay dhaceen 2019. Hadda maanta waxaa kow ah 2021.
waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay diinkiisa nagu sugo, ilaahay cibaadadiisa nagu sugo, ilaahay jaceylkiisii nagu sugo, ilaahay quluubteena asaa gedgediya, ilaahay quluubteena inuu diinkiisa ku sugo, arsaaqdeena waasac ka dhigo, ilaahay inuu dunidan nagu fidneen, ilaahay kuwa camalkiisa qaata oo diinkiisa raaca oo waddada islaamka ee saxda ku dhinta ilaahay in naga dhigo, cimri dheer iyo cibaada ilaahay inuu na siiyo, ilaahay inuu arsaaqdeena meelaan filaneyn iyo meelaan filaneynaba naga soo geliyo, intii muslimna ilaahay u gargaaro, ilaahay dalkeena Soomaaliyana uu nabad waarta iyo xasilooni kusoo dabaalo ayaan ka baryaynaa. Fiidiyowaan intaana kusoo gabagabaynaa. Haddii aad fiidiyowaan ka heshid, like, share, comment, la wadaag asxaabtaa, tani kulantideena dambe waa tii tacdo idin leh.